Guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Borama uga kala diray howlwadeenadii iyo gaadiidka ka howlgali doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelinta kaadh badalka iyo goob badalka ee codbixiyeyaasha gobolka Awdal. Diiwaangelintani oo ka bilaabmi doonta maalinta beri toolya ah muddo 10 isha ah ka socon doonta guud ahaan gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah uga sii socon doonta 20 goobood oo la dhigi doono degmooyinka ka kooban yahay gobolka Awdal. Madashan lagu kala diray ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Kumishanka doorashooyinka Soomaaliland mudane Cabdirashiid Maxamed Cali Riyara iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Awdal Xawaala Cilmi Faarax iyo gudoomiyaha gobolka Awdal ee Kumishanka doorashooyinka Soomaaliland. Ugu horreyn hadaba waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha Kumishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Awdal Faarax Ismaaciil Sidci. Waxaanu halkaas ka sheegay maanta ay bisha tahay 14kii bishii labaad ee sanadka 2022 waxaa halkan jaamacadda Amuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqeynayay arrimaha doorashooyinka diiwaangelinta 20ka goobood oo kala noqonaya degmada Seyla. Waxaa laga diiwaangelin doonaa 4 goobood oo kala ah Seyla, Looyacado, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Lukaya waa 3 magaalo ama 3 xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa hadii la yiraahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lukayo caasimadda ah iyo degmada Garbadadar. 3 qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa, waa 3 goobood oo 3 koone ku kala yaala. Degmada Baki 3 qaybood ayaa noqonaysaa iyaduna, waa Dila iyo Cali Hayd iyo degmada Baki 3 oo xarunta ah. 3 ayaa laga diiwaangelin doonaa hadii la yiraahdo. Degmada Borama waxa weeyaan 5 dibadda ah iyo 5 gudaha, waa 10 goobood. Geestiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Xawaale Cilmi Faarax. Waxaan ugu baaqay bulshada gobolka Awdal inay si rasmi ah uga qayb qaataan kaadh badalkaasi iyo waliba goob badalkaasi. Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oo hawsha adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan. Allah ku asturee aan kala qayb qaadano. Annaga doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaar garoobaan. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyara ayaa faahfaahin ka bixiyay diiwaangelintani. Waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10ka casho ee uu socdo goob bedelka iyo kaadh bedelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay bedeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama waqtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan. Xuseen Cadde iyo Gaabana, Universal TV, Borama.